hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyay tarihi ciidanka xuquuqda dalka Soomaaliyeed Jarnaal Daahir Aadan cilmiin dhaqarshe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in shaki badan uu abuurayo sababta loo bedelayo ciidamada guulaha soo hoynaya isla markaana la bedelayo iyagoo jiidda hore ee dagaalka ku jira. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa tilmaamay in nin shan taliye laba sano iyo bar gudahood ku bedelay inuusan dagaal kula jirin Al-Shabaab. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya toddobaadkii la soo dhaafay ay xilkii ka qaadeen talihii ciidanka xuquuqda dalka Jarnaal Daahir Aadan cilmiin dhaqarshe xilli uu ku sugnaa jiirdii hore dagaalka gaar ahaan degmada Awdhigle halkaas oo dhowaan Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidanka xuquuqda dalka Soomaaliya.